guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa waxii maanta kulan la qaateen isla markaasina xalunta golaha wakiilada ugu yeereen wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan markii uu kulanku soo gabagabeeyay ayaa waxa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay gudoomiyaha guddida dabagalka iyo hantida qaranka Naasir Cali Shire iyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Cali Maxamed Xasan Cali Mareexan waxaana hadalladoodii ka mid ahaa maanta waxa xafiiska gudda ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka lagu soo booqday wasiirka hawlaha guud iyo maareeyaha wadooyinka ruuxanti waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsan inuu ajiibeen iyo si wanaagsan ay xafiiska inoogu yimaadeen ruuxanti saa ka warhaysaanba wasaaradda hawlaha guud oo wasaaradaha ugu muhiimsan ee qarankan Soomaaliland oo hawlo badan oo ku saabsan xagga gaadiidka iyo wadooyinka iyo asadka dowladda gacanta noogu haya runtii annagana haddaan nahay guddi ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka dee waxa weeye hantida qaranku leeyahay sidii aanu maartay qaybta aanu ku leenahay marka la eego dastuurka jumhuuriyadda Soomaaliland ee ilaalinta iyo dabagalka ayaa runtii keentay marka kulankii maanta dhaco waxaan ka hadlay wax fara badan oo ku saabsan arrimaha marka laga hadlayo wadooyinka imika socda oo runtii maasha allah wadooyin badan ay laga shaqeeyey wadooyin badan hagaageen wax badan oo runtii weli aan u baahnayn inaan qabano marka loo eego dhaqaalaheena waxaan kaloo ka wada hadalnay hantida dowladda leedahay runtii mararka qaarkood ee qodobkaas 20-aad iyo qodobkaas 40-aad ee dastuurka jumhuuriyadda Soomaaliland uu fasaxayo ama in la iibiyo ama in la kireeyo iyadoo laakiin loo marayo xeerka jidaynaya qaabkaas taana waan ka wada hadalnay runtii waxaad moodaa waxyaabaha faraha badan ka hadalaya si aan isku wada afkaranay afkaar badan iyo in dadaal badan wadaan horti way noo sheegan oo ku saabsan sidii infrastructure wadankan ay kor ugu qaadi lahaayeen waan uga mahadcelinayaa wasiirka iyo maareeyaha kulanka ugu soo booqday iyagoo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga noo yeeray si aanu isaga xog wareysano shaqada aanu qaranka u hayno runtii taanu 10 sano dheeraad oon baarlamaanka ahaa waa ku faraxsanahay iminka inaan dee la ii yeedho shaqadaa guto oo baarlamaankuna uu shaqadiisa qabsado waana runtii wada shaqayn iyo isku xidhnaan maalintii halkan baarlamaanku iga ansixinayay aan golaha kaga ballan qaaday in mar kasta oo lay baahdaan golaha iman doonaan deel ka dhigo waxay wax naga weydiiyeen guddidu hawlaha aanu qaranka u hayno oo dhinaca wadooyinka iyo dhinaca gaadiidka iyo dhinaca guryaha iyo hantida kale dowladda iyo dhammaan shaqooyinka ballaaran ee aanu qaranka u hayno si shafaafiyad oo furan baanu uga warranay wixii aanu qabanay waxa iminka gacanta lagu hayo iyo waxa mustaqbalka qorshaysan in la qabtaba marka dhammaan sidaa uu xildhibaanku sheegay hawlihii oo dhan si fiican baanu isula afkaranay waana wixii ay nooga baahnaayeen ee su-aalo iyo sharaxaadba si hufan oo ballaaran baanu Cabdiraxiin Axmed Mahdi Kalsan TV Hargeysa.